saraakiilka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan horumarinta warbaahinta iyo wada xiriirka lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Saraakiishan oo ahaa diblomaasiyiin ayaa qaatay tababarkaasi oo socday 3 maalmood oo xiriir ah. Ku-xigeenka wakiilka gaarka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Molongo, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in qalabka warbaahinta laga rabo inuu adeegsadaan si ay u hantaan quluubta iyo maskaxda dadka ay u shaqeeyaan. maadaama aad tihiin saraakiil dowladeed, waxaa loo baahan yahay in aad yeelataan istaraatiijiyad cad oo aad ku dartaan qorshe cad si ay idinku suurtagasho in aad dadka wargelisaan, waxbartaan, oo aad sameyn ku yeelataan, ayuu yiri Molongo oo khudbad ka jeediyay furitaanka tababarka oo ay gacan ka geysatay AMISOM. Agaasimaha macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Yuusuf Maxamuud Culuso, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda tababarka noocan u leeyahay wasaaradda iyo shaqaalaha la tababaray. Labadaba wuxuu ka codsaday in lasoo qabanqaabiyo tababaro kale oo noocan oo kale ah. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ku baraati garay doontaan shaqadiina wasaaradda, waxyaalaha inta ka barateen wax badan oo kale inaan ka iraahdo ma aha. Codsigeyna hore u jiray waynaga ballan qaadeen in tababarka naloon ballaariyo. Yaasin Axmed oo ka mid ah saraakiisha tababarka ka qaybgalaysay ayaa sheegay inay wax badan ka korosadeen intii uu socday tababarka, ayna shaqooyinkooda ku dabaqi doonaan wixii ay barteen. Markaan siminaarkan maanta kusoo biiray iyo maanta oo siminaarka noo dhammaaday, san aaminsanaa fikraddii aan ka aaminsanaa rol meediyaha iyo maanta waxaan ka aaminsanaa labay kala yihiin asalna in meediyaha iyo diblomaasiyadda ay leedihiin xiriir aad u qoto dheer oo aysan kala maarminne wax badan oo ka midana waa ka faa'iidnay. Maxamed Shiil oo ka mid ah macalimiintii bixinay tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda tababara noocan oo kale u leeyihiin howsha diblomaasiyadda iyo kaalinta warbaahinta ee ku leedahay howlaha arrimaha dibadda. waxaan isleeyahay tababarkan haddii lagu celceliyo wax badan buu kordhin doonaa oo uu ka bedeli doonaa hawsha ay hayaan dadka ka shaqeeya arrimaha dibadda. Waxayna ahayd fursad fiican oo runtii miidiyaha iyo u samayn karta isku xir wanaagsan diblomaasiyadda. Cabdicasaar Guuleed, Shabeelle TV.